مظاهرات كانوا قار كمدة شعب كمجال هذا عيرجابو ساكة كجعبنا يين شركة دلائر كيسيبكو هي مجال هذا عيرجابو أي واحد ستين بورر كترجمة يا درين ككل دوان أي قبنا وحين مظاهرات كاسيس سلمي أو جسوا ورجال شرعية دواوين هي مجال هذا عيرجابو يجو آخر كينا وربعين تكله هذلي حفيز كشركة دلائر كيسيبكو ووقت جاسي عيدا كترسم بوليس كلا صور دبي وحنا هذا لدودي كمدة ها مظاهرات يا شاسي دلائر كمان وفق عيقيم هي سوى مبين كروين aanu way cabnay waxa way qiimaha waxaanu ka ku qab dhalaalayna in la ka dhimo oo qiim haday kala soo baashdareyna haas saadaca saacadahi ba saacad qaad nagu noqday saacadaha kanaan la ka bedelo ku codsanayna intaas oo sanaanu macbiil ahayn hadal waa naga qaadan weeyday disco waa naga yeeli weeyday sidaas u hadana in layd ka cidid naga galay waxaanu ku codsanayna mar labaad iyo mar saddexaad ba inay shirkadu waxa way disco soo hayso dadka hoos u eegto dadkii ay ku qaali garayeen halkii kilo wada $200 ay ka qaaday qofkii maay walba lacag way ka qaadan dadkana waa ka baqtiyaan galinka dambe galinka waa ku baqtiyaan labada shirkado isku darsadeen ayaa waxay ugu talagaleen inay dadka masaakiinta inay dhiibmo taqsheedaan leerkii bay ka jarayaan sidaa daraaddeed waanu ka soo horjeednaa waxaan leenahay dadka loo turo war dadka loo turo war dadka loo turo qaar ka mid ah mudaharaadayaashan oo aakhirkii gaaray xafiiska maamulka gobolka Sanaaga ayaa halkaasii waxa kala hadlay isla markaasina cabashadoodii dhageystay taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag taliyaha ciidanka military ee aagga bariga Soomaaliland iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo mudaharaadayaashaasi halkaasii ku kala dareeriyay waxa ka aasala inaynu ilaalino nabadgelyada dadku inay dantooda ka hadlaan cidina uma diidana lamana cuburinaya lagabana joojinaya laakiin maxaa ka horeeya marka aad doonaysaan in aad ka hadashaan arrimahan oo kale iyada oo dad khaasi socoraya baa la yimaadaa xafiisyada la yimaadaa waa la shaqgareystaa waadna joojinaysaan wixii aad ka cabateen waxba laga qabanay hawsha ballan baanu qaadnay inaanu u yeedno shirkadda la xisaabtano ogaano dakhliga meesha soo gala si dadka loo eego hoosta si dhiib loola xisaabtamo waxaan ka balan qaadaysaan in halkaa ku joojisaan insha allah mudaharaadkii dhanka kalena maareeyaha shirkadda leydhka siibko ee gobolka Sanaag Jaamac Axmed Ayaanle Jaamac Jabuutaawi iyo xubna shirkadda leydhka ka tirsan ayaa xafiiska barasaabka shir kula galay guddida amaanka ee gobolkaasi waxayna shirkaasi markii uu soo dhamaaday si wada jira ula hadlay qaar ka mid ah warbaahinta maareeyaha shirkadda siibko iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay dadkooban oo dadweynaha way ka cabanayeen shirkadda annaguna waxaan u gudbinay cabashadayada oo aanu nidhi haddii indha garlihi indha ka daran wooyaan kuwa garlana maxaa gud gartayada waa sheeganay ah cabashada marka shirkadda loo caban karaa waa loo soo gudbin karaa shirkadduna way qancin kartaa laakiinse in nidaamka maanta la maray la maro may ahayn shirkaddu cid albaabeed waa furan yihiin dadkana dadweynaheedu weeye waa macaamiisheedii weeye qodobada nala kala hadlay barasaabku naga hadlay dadku isoo gudbiyeena waxay ahayd ama bulshada ba noo keentay waxay ahaayeen saddex qodob oo kala ah adeega qiimaha iyo saacado adeegu wakaanu ka shaqeyno bulshada ugu heelanahay adeega waxaanu ku ballan qaaday in 100% aan adeega hagaajino garab waana lagu leeyahay macmiil garbu nagu leeyahay mid aan ka murmayna maaha labadii habeenay u dambeysay oo laba saacadood u maqnaa layrku galabtii wuxuu maqnaa waxa la isku dareeyay layrka ba layrka layrkii badar wuxuu ahaa loo hayba loo bedelay mashiinada xagga sare oo mashiinada waaweyn oo mashiin $300,000 aanu keenay baanu ku soo deynay magaalada hal mar inuu magaalada wada qaado farsamadiiba waxay keentay in la damiyo laba saacadood labada casho taa dadweyne waa ka raali gelaynaa waana qaadanay xagga qiimaha waanu waa ogtihiino shidaal baan ku shaqaynaa saddex meeloodna waa ka shidi jiray saddexdaa meelood koos bay keenayaan shidaal buu ku shaqeeyaa shaqaale badan baa jooga mashiino badan baa yaalla waxaasoo dhan way jiraan bulshadu uma bixiso lacagta sideeda asay saxahay uma bixiso qiimaha waxaanu ballan qaadaynaa inaanu marka u horeysa ee aanu muddo aan ka badnay 4-5 bilood aanu qiimaha qiimo dhimis fiican sameeyno fiilay alxamdu waa isla fahanay si aad iyo aad u fiican oo qiimo badan bay u hadleen iyagana kadib markii cabashadooda la dhageysanay waxay ilaahdeen way ka hadleen qiimihii waxay ilaahdeen dhowaan baanu haddii lahay ka dhigaayo
بدلي دونا سيستم كي وانو صول ركوب بدلي دونا قيمة لجبنان دونا هدي الله كرديكو إن شاء الله أدي جينا ويبلغ هذين وحي لهذين مشينا ووين بانو كاني وقار كودة لغيسي يصدع بغلو كل دولار إن اسكو حلكي آن اسكو حلي نقود هام بمقالة أيوم بانو لبضا مالمود فرصما أهانو بين نقاهد بيلا هذين سكالي راي أصغى هذين وم بكمتي وشركة قناعة سيئة إسكالي يجينا واحد على ردتك إني أدي برسن هذان وحق قيمة يأذيك كلا لقى عطصيبة أي فوليان سفي عن بارهن تأين والله اللي وأم هذا علني تدويني سلفي عن اسم اللي جاءوا أم ظهر علي إيوه شركة قالت لما أنبا وحنا كلا هذا اللي عبد الرحمن أحمد إلسر ستار تي في مجال هذا عرقابه.